ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda ayaa waxaa la sheegay in maanta duhurkii ay ka hortageen weerar xooggan oo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Al-Kowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xogta ku saabsan weerarka markaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab isla markaana ay ka hortageen sidoo kalena dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Al-Kowsar duleedkeeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe qasaare xooggan lagu gaarsiiyay maleeshiyada ururka Al-Shabaab kaas oo isugu jira dhimashadii dhaawac isla markaana laga gubay gaadiid ciidan ay wateen. baraha bulshada ayaa markaasi lagu soo bandhigay mid kamid ah gaadiidka ay wateen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday degmada Al-Kowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo duleedka degmadaasi lagu gubay. wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Al-Kowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in duleedka degmadaasi wali uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhaxeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. dhinaca kale deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay saacadii la soo dhaafay isaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay halkaas ku sugnaa balse ay soo galeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka hadda isku aruursanayeen deegaano hoostaga ama u dhow deegaanka Cali Axmed ee degmada Adiibaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay markale u guuleystaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi ka saaraan. guud ahaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaar garow ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle ee dhawaan tababarka loo soo xiray iyo ciidamada deegaanka ee macuusleyda kuwaas oo doonaya in markaasi ay dib u qabsadaan deegaanadii Al-Shabaab ee la wareegeen ay ka mid tahay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. saaxiib aabba kula hadlaya wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Suudaneys kow bes Allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aabba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Soomaali Suudaneys aniga kugu daray waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Soomaali Suudaneys Hospital SSH Premier Wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega